السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن سلامي يا دمان ومد الصومالية أد بندي سلامي يا إن حبين با حبين بي كصيدة رنتهاي لكن حبين ذني وحبين ذي إنه ده شعورتي إنه كحسنيت إنه حق اللي بيقود تشيدني ويان ما لين بميل بسارنتهاي إن لكن هاد ذي وحق وجيدة عاوية حلقية إيه وحبين كي هربا in Libya iyo dhalinyartii Soomaaliyeed ee halka ku dhibaataysnayd hooyadii Soomaaliyeed ee ummada qalbigooda wada dhaqaajisay baryootamaysay wiilal Soomaaliyeed ay inta hatta 10 cisho isug ay kala ayd dhimashadu waa xaq qofna waqtigiisa ma dhaafayo oo nin walba taymkiisu dhiman laakiin waxa dhibaato ah toorjinka iyo dhibaatada weliba dadka la tusayo intay filima ka duubaan ayuu maaragtay gelinayaan maxaan ku dhahdaa warbaahinta si loo arko loo daawado hooyooyinka Soomaaliyeed ay sidaa u canaadeeyaan ay u dhibaataynayaan dadkaasi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa telefoonkayga caawa wax ka qaldan yihiin, markaa fiidiyaha si fiican caawa uma duubayo isgoogoynaya. Hadalkan soo gaabinaya ilaaha casaa wajalla ah ee qafuuru raxiimka ah, waxaan ka baryaynaa inuu wiilasha Soomaaliyeed ee arsaaqadoodii halkaa gashay inuu ilaahay isaga qafuur raxiim ah wax ka khayr badan ugu bedelo. Dad badan ayaa kasoo jawaabay fiidiyo xalay aan duubay oo maad aragtay ilaahay tusmay waad ka daraysaan dadkan haddaa tiraadiin lacag loo guro silsiladii hadday xoogaysanaysaa. Hadduu ilmo walbays odhanayaa adiguna tahriib hebel iyo hebelba Soomaali weyn baa kasoo saartay. Quruuq dadkii la odhan jiray qolqol joogti baa la xaalufiyey oo xoolihii laga dhammaystay. Marka hadda waxaa loo soo jeestay qurba joogta inay lacagtii gurso. Waxaa fiican inaan dadkan waxba loo gurin, dadba aaminsan, dadba le maya sheekadani armay filin tahay ha la hubsado. Laakiin inayna filin ahayn oo sheekadani xaqiiqad tahay, hooyadii Soomaaliyeed baa caddaysay dhibaatada intaa la eg loo geysanayay 10 maalmood hooyo 10 maalmood hooyadaayoo kalaanahay 10 maalmood isug soo gaadhay. Marka anoo hadalka soo gaabinaya dadka Soomaaliyeed ee hungurigoodii halkaa galayna Ilaahay u bariya ma habaari karno, waayo markaan habaarayni waa markay carabta ahaayeen, laakiin hadda Soomaali bay noqdeen. Hooyo Soomaaliyeed oon iyaduba raalli ka ahayn gabar Soomaaliyeed oo walaasheeda in sidaa loo galo ayaa dhashay. Dadka waxaa sameynaya dad badan baa la xidhay oo hadda maxaan kula dhalinyaradii la shaqaynaysay magafi la shaqaynaysay markay soo baxeen dadkii garanayay ee ogaa waxay sameeyeen ay dacweeyeen oo qurbaha ku xidhan. Iyaga laftirkooda waa inay ogaadaan lacagtani inayna meel ku geynayn. Afrika haddaad ku noqotana waa lagu garanayaa, waa lagu qaban. Maxaan kula Yurub haddaad soo gashana waa lagu sheegi, waa lagu xidhi. Marbaba waa amba xuudka ku cun amba xabsi baa ku sugaya haddaad tahay reer magafi. Ilaahay ka boqo ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysaan eed baryaha Rabadaan ka habaarsateen iska daaya. Ilaahay ka yaabo dhalinyarada soo tahriibays ee doonyaha sugaya, waxaan uga digayaa inaynan soo raacin doonyaha ay dadkaasi saaran yihiin. Dadka intaa la habaarayo ee ummaddii Soomaaliyeed ee Soomani ay habaar iskugu tagtay saartay, haddaad doon la soo raacdaan waxaad ku xidhanaysaan hoosland bay ku xidhanaysaa doontaasi, waad garanaysaan. Xalay markaan dhegaystay hooyo Soomaaliyeed oo maxaan ku dhaa baryootamaysa oo leh hooyo 10 habeen uun isii 10 habeen isagoo weliba og inaynan shilin haysan, haddana ku toorji garaynaya ininteedii ku hor maaragtay tusaya dhibaatooyinka hooyadii la yidhi inantaada waan xoogaynaa haddaad lacagta shubi weydo. Geeridu waa xaq qof Soomaali oo geeri ka cabsanaya ma jiro, laakiin hooyadaasi waxay ku uyneysay ka baryootamaysay ininteeda jirdilka iyo dhibaatada loo geysanayo. Marka hadalkayaanan ku dheeraan Soomaali oo dhan ba hadal dhammayn weydeey. Xalay markaan daawaday fiidiyahaas waxaan la hadlay wiil walaalkay oo qaaliya, abwaan qaaliya, oon ku idhi maxaan ku dhahdaa iiga soo samee Buraanbur. Abwaan Luqmaan ayaan weydiistay inuu isoo sameeyo Buraanbur yaroo gaaban oo hooyada ku saabsan. Buraanburkii baan doonayaa inaan idin la wadaago. Telefoonkana caawa waxba ka qaldan, waxaa laga yaabaaba inuu iska istaago iska go'o.
hibaqay hooyada halkaagii baa haydhiibay, hibaqay hooyada halkaagii baa haydhiibay, hawshaadigu keentay baahan hoosu fuhuraraa, hawshaadigu keentay baahan hoosu fuhuraraa. Hooyo mahad galo habeenkii hurdada malaado, hooyo mahad galo habeenkii hurdada malaado, ilmaayiga horta ciilban hago huganahay, ilmaayiga horta ciilban hago huganahay. Hooyoy horor iyo warahabaad u heeran tahay, hooyoy horor iyo warahabaad u heeran tahay. Habeen iyo maalin hamiig, habeen iyo maalin hamiig baan ku fuhuganahay. Hoyoy is haleysay aniguna cidlahan habsaday, hoyoy is haleysay aniguna cidlahan habsaday. Markaad halo soo dhahday hamaduu idunta, markaad halo soo dhahday hamaduu idunta. Markan hadalkaaga dhowru qalbigu i hugmaa, hooyo hantii iyo adduunku ma heli karo, hooyo hantii iyo adduunku ma heli karo. Oo kuwii aad heyb wadaagteen ayay hamraaday, mar baan ku hamiyay sidii hadka xaalay u duul, mar baan ku hamiyay sidii hadka xaalay u duul. Mar baan ku hamiyay sidii hadda xaalay u duul. Oo ha tuufaan raaco halaabsado halkaad fadhiiday, oon hororka ka ceydhiyo oonanu halkaaga gaalo, oon hororka ka ceydhsho oonanu halkaaga gaalo. Hooyo hanti iyo adduunku ma heli karo, ewaan hanjaday yahay oo fadhihi hooyeyimayaal, oo allaha hodanka ayasoo maalan hiilka suugi. Ehibaaqay hooyeyigaaga kheyru sheeg, haddii aad dhimato aakhira halkii u roon, Allah ku hiilin aniguna ducaan hayaa, Allah ku hiilin aniguna ducaan hayaa. Ee haddii aad dhimato aakhira halkii u waacan, haddii aad dhimato aakhira halkii u waacan. Ee anaynaan samir laho hoyday hubaashu tahay. Buraanburkaasi waxaa laga sameeyey hooyadii xalay inanteeda yar intaa codkeeda la maqashiyey, haddana loo sheegayey sidii laga yeeli lahaa. Aad baan u salaamayaa, waanan u mahad celinayaa walaalkay Abwaan Luqmaan. Ummadda Soomaaliyeed waad mahadsantihiin intiina dadaalaysa,
إلهي وحن كبر يا أجري يا حسنات إنه إذن كسيو إنتي نهري أدداشينا إذن كان أجري يا حسنات الله إذن كسيو دادك صوماليات إيغو أمبا وحسكوا شعبي غو أمبا وحسكوا دولد أي كهد ليسي مجرتو مدحوين كهد لي مجرو وسيرو مقانو كهد لي مجرو صومالي وحيليهين شعبي غو صوماليات إيه إلهين بايس فرن بس إنان إلهي برنو إنه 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 جوا حد واقف سنمو يعني عد على عد إنه ما قنى مشرتو علا إنه ما قد نبل ورنشر عد إنه ما قنا سو مالي واتاس هبلا يرير هبلا يرير أون قان قارين أو 15 أد أركيسان طلقو هيو ليبيا وماشو وجو حن وقت جن لجوجو أي سو مالي عكتر دكتوي وجو حن سو مالي الدنيا ده حبسي أين كحدنين كميالو أدون كميل أينان كحدنين كو قاقاون حريها ولا بورها كجرا حتى قربين دحرا إله باقي غا وحن كبرين سو أروريو سقاوين واحد مر لباد يوم مر صدحات بان واندين مهان علين واندين مهد علين يا برامبر كان آدي آد بوقي ربضنا وانيقا هك هكاً يا شوادو جيدا هذا الكيغا آد بان يدين كم هذي علين يا إلهي أجري حسنات هيدين كسيعة وماذا هو إذا صومالي يدنا وحن إلهي وقبرية إنو إلهي إن انتي ديرو عافي ما تقبت عدوغا وقصو سارو هو يوين كصومالي يد أو دن ويلش دلي إيه بلاح دلي إيه انتي نان أرق إيه انت ميلها كو آسن إيه انتي جرتب وحن إلهي كبر إنو نصو أروريو إلهو نصو أروري أدوين واحدة. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.